waddadan oo ah waddada xiriirisa isgoyska lagu magacaabo xoosh iyo sidoo kale degmada kaxda ee magaalada Muqdisho ayaa waxa xilligan lagu bilaabay dhismaha waddo laami ah oo laga hirgelinayo degmada kaxda ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamulka degmada kaxda iyo bulshada oo iskaashanaya ayaa waddadan dhismaheeda lacagta ku bixisa bixinaya. Maamulka degmada kaxda ayaa waxa uu sheegay in waddadan dhismaheeda uu noqon doono mid ay mahadiyaan shacabka ku dhaqan degmada kaxda oo ka mid ah degmooyinka soo kobcaya ee ka mid ah gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah bulshada degmada kaxda oo ay ugu horeeyaan odayaasha degmada ayaa waxa ay ka hadleen hirgelinta waddadan cusub ee laamiga ah ee loo dhisayo degmada kaxda ee gobolka Banaadir. Maanta waxaan u taaganahay munaasabad aad qaali ugu ah degmada kaxda, taas oo ah bilaabasho hawl laami ah oo degmada loo sameynayo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay iyadoo nicmada Ilaahay iyo roobkiina uu noo bilowday laamigii degmada dhex maraayayna aan bilaabayno. Aad iyo aad farxaddaas kadib waxaa isugu imaaday munaasabadan kooban furitaanka bilaabashada waddada ah maamulkii degmada, odayaashii, dhallinyaradii, haweenkii, kuwaas oo kulligood diyaar u wada ah inay laamigaasi ay dhistaan ayaga oo yacni ku dhisanaya qof walba wixii laga rabo oo waajibka ka saaran ah, taas oo ah boosaska ku yaala degmada, lacagaha laga qaadayo ee waddada dadka loogu dhisaayo, midda ahlu khayrka ganacsatada Soomaaliyeed Soomaali oo dhan dal iyo dibad meel ay joogaanba sadaqadii jaariyada ahayd ee masaajidada ayaan ku dhisi jirnay oo haddana laamiga iyo aan usoo iyadana aan ka dhignay oo qayb ka ah. Waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala inay noo dhammaystiranto si qurux badan ay noogu dhammaystiranto. Qorshaha degmada kaxda, qorshaha loo sameeyey waxa weeye in uu ruux waliba qiimihii lagu soo dhigo oo booskiisa uu ku tayoobayo oo uu waddo ku helayo in uu bixiyo. Arrintaas hadhow yaan la isugu dhicin, waa arrin jirta oo ay dadku ku heshiiyeen oo culamaauddiinku hogaaminayo oo salaadiinta iyo nabadoonnadu hogaaminayaan oo masaajiddu hogaaminayso oo dawladdu hogaaminayso oo guddoomiyaha degmadu hogaaminayo. Arrintaas yaan hadhow lagu khaldamin, odayaasha iyo yeena isku dhicin, culamaauddiinka iyo dadku yeena isku dhicin. Arrintaasi inay arrin jirta tahay oo sax ah oo ruux walba markii lagugu yimaado wixii lagugu yimaado aad bixiso, intaana waan idiin sheegaynaa. Guddoomiyaha degmada kaxda Maxamed Yuusuf Maxamed oo noqonaya guddoomiyihii ugu horeeyay ee ku guuleystay dhismaha waddo laami ah oo laga hirgelinayo degmada kaxda ee gobolkani Banaadir ayaa sheegay isaga oo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada degmada kaxda in ay ku guuleysteen dhismaha waddadan, isla markaasina maanta ay bilaabanayso hawsha lagu hirgelinayo dhismaha waddadan dheer ee laamiga ah ee tegi doonta degmada kaxda ee gobolka Banaadir. Maanta inaan bilowno oo aan ku guuleysano Ilaahay baa mahadda iskale. Bacdallah, waxaan rabaa inaan si gooni halkan ugaga mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo runtii juhdi badan geliyay hawshan, habeen iyo maalin soo jeeday, na daba taagnaana garab taagnaa. Haddana amarkiisii waa mirisaan meesha ku taaganahay. Asagana waxaan rabaa si gooni ugu mahad celiyo. Si kale waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo odayaasha dhaqanka oo dhinacayga taagan oo runtii ayaguna aan habeen iyo maalin ka seexanin oo bifadlillah ay ku suura gashay habeen soo jeedka iyo dhafarta iyo socodka iyo xafiis garaaca ay sameynayeen inay hawshaanu ay maanta qabsoonto oo annaga laftigana dhiirigeliyaalno ahaa. Waxaan leeyahay aad aad mahadsantihiin odayaasha dhaqanka ee dhinacayga taagan iyo dhammaan maamulka degmada kaxda. Waxaan rabnaa shaqada aad soo qabateen eed u soo daasheen eed u soo rafaadayseen maanta way bilaabatay. Bilowgaada inay dhammaystirantana waxay ku xidhan tahay inay idinku dhammaystiratan oo idinku gacanta isqabsataan oo odayaasha dhaqanka iyo maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada oo iskaashanaya awaamiirta ay soo jeediyeen idinkana idinka timid aad fulisaan haddii ilaahay raalli ka noqdo insha allah, oo aad guddoomiyaha gobolka u geyseen isaguna uuna soo faray inaan idinka dhisno idinna dhisno waddada haddii ilaahay raalli ka noqdo insha allah. Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii dambe waxa uu waday mashaariicda lagu hirgelinayo dhismaha waddooyinka caasimadda si loo soo celiyo bilicdii iyo sidoo kale quruxdii ay lahayd caasimaddan bari samaadkii. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet
waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.